maayirka degmada Ceyri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xariga ka jaray argo laga dhisay dhinaca galbeed ee magaalada Ceyri Gaabo, taasi oo ay hirgeliyeen dhalinyarada ururka Hansoor ee mutadawiciinta. Waxaana xariga jaridda maayirka argadaasi ku wehelinayay xogayaa dowladda hoose ee degmada Ceyri Gaabo Saciid Cumar Cabbi iyo mas-uuliyiinta ururka Hansoor ee iyagu hirgeliyey dhismaha argadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warramay marxaladii kala duwanayd ee soo martay dhismaha argadaasi laga dhisay kontroolka galbeed ee magaalada Ceyri Gaabo. Guddoomiyaha ururka Hansoor Jaamac Xuseen Saalax iyo Axmed Ismaaciil Xasan iyo weliba sidoo kale Maxamed Xuseen Jaamac oo ka tirsan ururkaasi. Mudane Maayir, halkani waa argadii ay dhisaysay dhalinyarada ururka Hansoor iyo dhalinyarada kale magaalada joogta ee mutadawiciinta. Muddo dheer bay qaadatay inaanu masaafadaas soo marno, sii marno, ilaa ay mararka qaar qaraxuhu nagaga dhacayeen. Annagoo xilliyada qaarqood ayna qodadka qaar waa nagaga soo baxeen dhadhaabo iyo buuro aad ku arki doontaan meelaha, waanan wax cid kale aan aadayn annagoon sabaradaasina dhalinyarada ururka qaar ee faraha biyo kaga gelayeen iyo qaaro kale ka duwan. Sidaad noo garab gashayeen, idinkuna noo garab taagnaydeen iyo dhiirigelintiinnii, aad baan idigu mahadcelinaynaa. Waxaana sababtay garab istaagi iyo dhiirigelintiinnii inaannu tirarka intaa laaleeg taagno, inaannu waqtiga intaa laeg sabirno. Maanta waxaanu taagannahay natiijadayadii, waxaana tusnay dadka maxsuulkii, waxayna fikir karaanu halkaa ka hirgelina keenay kuwo kale oo magaalada dhexdeeda iyo meelo kale laga wado iminkana lasoo habaynayo. Kusoo dhawow Mudane Maayir. Kusoo dhawow Mudane Maayir. Argadii ay dhalinyarta Ceyri Gaabo xooggeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba ay gelisay si ay u horumariso bilicda magaalada. Annaga muhiimadayadu waxa weeyaan inaanu magaaladayada ka dhigno mid bilicsan oo qurux badan oo lagu daydo sidii waagii hore ay ahaan jirtay dhalinyarta Ceyri Gaabo lagu dayan jiray. Runtii haddii dhalinyartu isu tagto waxaan iyo wax ka badan bay hirgelin kartaa. Waxa weeyaan annaga waxaa naga go-an inaanu wax kastoo magaalada iyadu haddaanu ka nahay ururka Hansoor, waxaa naga go-an wax kasta oo magaalada aan ku horumarinayno. Waxaanu xariga ka jaraynaa dadaalkii dhalinyarta ururka Hansoor, waxaanu xariga ka jaraynaa horumarkii bilowday ee dhalinyartu bilowday, waxaanu kaloo xariga ka jaraynaa wada tashigii dhalinyarada. Mudane Maayir, si wada jiray inuu wada jiray inuu kugu soo dhawayn. Xogayaa dowladda hoose Saciid Cumar Cabbi iyo maayirka degmada Ceyri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay ururka isagu isu xilqaamay inuu dhiso argadaasi, isla markaasina ballan qaaday inay la shaqaynayaan horumarka ay wadaan ururkaasi. Ururka dhalinyarada ee Hansoor oo runtii fikirkooda iyo caqligooda tuujiyey, gartay in dalkoodu u baahan yahay waxqabad muuqdana ka sameeyey oo ay ka mid tahay argadan aynu haddana halkan taagannahay. Runtii waa wax lagu farxaa. Dhalinyaradu meel kasta ay joogto waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin, qaad balwad bay ku mashquulsan yihiin, qaar qabyaalad bay ku mashquulsan yihiin, qaar tahriib bay ku mashquulsan yihiin. Ilaaha garansiiyo dhalinyarada tan in ay dalkooda wax u qabtaan oo ay ummadaha kale la mid dhigaan magaaladooda. Allaha ayaa mahadle. Marka labaadna ururka ayaanu mahad celinayaa. Runtii waa wax lagu farxaa. Intaasoo dhalinyaro ah oo cududii dalka ah, dhalinyaradu waa cududda dalka, waa caqligoodii, waa maskaxdoodii. Ilaahay shukaan keenay mashruucan arkada dhalinyarada gobolku ay qaarkood ka fikireen inay wax dhaqaajiyaan. Ilaahay saan ma maqayna. Ilaahay ku ilhaamiyey dhalinyarada inay wax qaban karaanna ilaahay baan ugu mahadnaqayna. Dhalinyarada hablaha iyo inamadu waa hooyadii Bericho, waa aabihii Bericho. Waxa weeye madaxdii Bericho ee dalkan usoo socotay oo usoo kacaysay. Waxaan ilaahay weydiinayaa inay ku gaadhaan madaxnimada iyo noloshaba wanaag iyo tawfiiq iyo ugu midaysan. Waxaa wax lagu qaban karaa midnimo, waxaa wax lagu qaban karaa dadaal. Markay ku fikirteen inay arkan samaysaan dimay noqon wasnayaqaanna may nahayn, waa la daalaa dhacdeen dhibayn baa idinka gaadhay, mar idinka dunto mar aad dib u dhistaan, laakiin khibrad baa idinka korodhay. Waxaa ka macaashteen khibrad, aqoon iyo inaad wax qaban kartaan way ogaateen. Ilaah baa mahadle, ilaah baa idinku mahadnaqayna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxalaala wixii dambeynu isugu nimaadnaa diyaar baanu u nahay fikraddiinna Hansoor, waxaan u diyaarnahay inaan waxaan ka qaban karo ka qabanno. Hadaalina
أنا كان دوار ملك حيا ديار بنودين مهاي وعلى إنديش نكو هذا قيشو بالعديدة يور مركز ده ديار بنودين مهاي وأنا ديم هاد مغينا بغل خيب بغل جاست كلينا الدولة ضهو سد مدى عير جابوا أي حبي إن مدى حالي مناسبات بلارنا يكون مع موسى ين أور كهانصور إدي سيار قدا سيوغو قبته هوتل عدمي مجلة عير جابوا وحنا أي هلك سيكو جدوس ين شهادو ين شرف كواسيو كتر تمايا وحقبت كأي سمي ين أور كاسي عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي عير جابوا.